Hello, hi, I am Nima Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much. Assalamu alaikum, galab wanaagsan, maali wanaagsan, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo noqon dambe xiiso leh, waa aniga walaalkiin Maxamed Busku dalka toos nooga soo taan, waa maqaaxideen baray dhaaf. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamar ku wareysoo na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid kambaleelka furur kuma janaalka si aad u noqod qof ugu horey na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid ahe tiimka ku xira baaray dhaafina waa ku maasantaha ila sii joogitaankaaga. Waxaa kelio lagaara waxay tahay dhac inaad ku siisid liked iyo commentiga aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo fanaanadii ahayd Nimca Happy oo caalamkao dhan saas u ruxday heesteeda ogsoonow inaan ku jeclahay ana love you namaze ana axibak ya xabiibi heestii Nimca Happy ay qaaday 4 sano ka hor ayaa hadda kala kacday ogsoonow inaan ku jeclahay ana love you more than my life ana axibak ya xabiibi nakubendamimsana waa ujeedada casha oo heer waxay gaartay fanaaniinta caalamka ugu magac dheeraa inay challenge kusoo sameeyaan TikTok oo ay ka mid tahay xataa Cardi B. Nimca Happy oo ah fanaanad Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, waxaasoo dhan way ka dhacsanayd maba ogeenba, waxay joogtay gurigeeda carruurteeda cabud u akhriskay joogtay. Dadkeeda isaga dhex jirta waxay tidhi aniga mar horan qaaday waana ka sii socday. Viral ay noqotay heesta 2.36 bilyan jeer ka badanaa daawatay. بليون كبر انت قف مليون يسوى حي كسمين جالج حتى ان مع هبي وحال مقلاي وحال لا حريري كوان او يو كي جوجو او فنانين تا هديده اي بلادها هديد ولا بلادها سيو وحي ربعنا الله ان لك كحيا با يو كي لكي ان محبي وهيست اسكيلي الهي مكو قرقارة اليد مسي قنتي على سكو قماء وقو دنبين ايدين وحالك عصدي caalamkii oo dhan markii la soo tagay in ay soo sameysato TikTok ay dadka soo dhaxgasho. TikTok ay sameysatay, xalay sameysatay, 2,000 oo qof wax ka yaraa ku xirnaa TikTok oo loo saaray ilaa adduunka dhan ay ka diiwaan gelsatay. Awgaalow oo Islaam kulli waa laga yaqaan calaamada TikTok loo saaray. Dadka marka wax yar aan idinka tuso kasoo sameeyey qaar ka mid ah heesta ugu leebataas. heesta taas waaye waxa ku qaaday waa ujeedin Soomaali maahan laga taga buu maryoolay laga tag ay ku soco qaybta kalan intaas waxaa kasii daraba oo yaab aniga ugu dilay fanaaniinta adduunka ugu magac dheer dadka adduunka iyo horta is has inkastay wanaagsaneen oo wax qurun ay tahay waxayba naga dhigtayba Soomaaliya dhan ay kor u qaaday calanka Soomaali ay fanaanad walba wadataa mid walba ay wadataa saas meel walba u leedahaysa soono inaan jeclahay inaan tagtay Nimca Happy kulaa fanaanada TikTok yada marka fiirineyna haddii 2,000 ku xirneed hadda waxay ku xirnaa fiirineyna suka waatana suuqa raalli hada wax yar TikTok gaada idin tusaya Nimco Happy ayaa ku qoran 4,000 ay maraysay 4,000 calaamada TikTok oo saarantay waxa commentiga ka bixinayna Soomaali maba habo English abo heestan inay viral noqoto ay kala kacdo waxa aniga ahaan aan dhihi lahaa oo sababay waxay tahay luqado badan ay ka kooban tahay Soomaali waa Soomaalida ah English ku jiro Swahili ku jiro arabiya ku jiro marka adduunka dhan waa laga wada fahmi marka fanaanadan waxa la yiri marka adduunka dhan laga dhahay dad badan oo TikTok uga hadlayeen arkay qoftan heesteed caalamka dhan ay waash she is rich ila ay waxay aaminsay ay waxay ogiyeen heesood markay soo saartaan way registeraystaan copyright ku xirtaan manager ay leeyihiin wax walba ay leeyihiin heesti waa loo iibiyaa
مركز حلقي هيسو سان عمل أقو قرح ذو مليون يسو كله فنان فنان كاس عدو أبه هيها مجرته ووين كنا قناعه إن قصته هيسو وحوان هكسن أي سنين أدا أنا مسلمين وحوير قفر بناك تنشر الشيء ده ما أنت تاجرين نقاط أنت فناني صومالي أو تاجر ويلي مارتين طبعا سنة فنك أقوجره لباتن سنة أقوجره ما أنا توقع أول ما ده حيو قلي هاي شه هذا قوم أنت كفيك هذا قوم مركز أمدي وانجل سنة نبع أو يوتيوب كذا أو مجرته ايتون مالاي ميلا وحيالو ايبي او مجرتو وا وا قاده وا كتكت وا 2017 كي قاده مركي قاديس اوكي دتكي او كوسو مركو وي سو هادشي او دمبين نيم هبي وي سو هادشي انجلش ير ايدو كو هادايسو عيوانكيغا واكن سدا هيستيد اي تاغيرتين وا كو ميرسنتين بل وحي راي سدا داون هالو Hi, I am Nima Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much. Makas, kawan ayos kawan ini, ogen hasil ini erka marti gurge diske jukta lotri wahali ini. War kofi ayu hamu gid alam kadana lugu day daya. Jurnalad alam kalu guso kore. TV العالم هو وين إنجليز ولا الصومال ولا عربي كل هذين أي إن ورئيس كوريا شال BBC ذا وأنت أي الرهادين أي CNN كا CNN مالها CNN كا الرهادين أي عالم كمال الرهادين أي ماله قفي كسب على الله عبود واقعي قط يا كنجرت ذي سو هذا تيك توك نفر تيك توك أي فرتي هرايا تيك توك لوجا سعره كله شنقف أو فلو مسارين تيك توك هر لوجا سعره ورهارو هاي قرتي هس وحلا بوبوني ما مدا مواحولش يداني هرو هاي قرتم كله حفلة ده هو وين وبنان كله قو قبنا يشوي ده وحيو نب إن لقش ده بقى أنا أقول جعله أي ده مركز ما سوى هذا شبل ديس Hello Hi I am Nima Happy Thank you for the support My song I love you more than my life مرك الصومال هذا النهاي إنجليزي كوا هذا شيء Hello I'm Nima Happy هستي دتك قاضي أو challenge خصوص سمي كلكيين قال إسلام وحيد الله يهيتر Thank you تغيير الدور كده نروح على وسوا خروا يا مرك I'm your supporter I'm comment كده عايش مرك الصومالي ما حنا لقرب عنا تيك توك يفورتي Nima Happy أو خر الله فاس أو صهرا تيك توك صهرا Nima Happy بواقع أنا الصومالي قفت وعام نقدو waana badal aragtay mise calaamada tiktok oo saar verified ka bulugta aday salleen follow oo saarin aday leedahayna gal oo wada saara marka fanaaniinteeni waatiin waxaan aaminsanahay hadda heestan aday u soo sameeyso video yar oo qurux badan official video ah meel ayda ay leedahay ay soo gashato copyright keda ay ku xirato xaqeeda ay ku xirato waa u kala kacee aday u baahan tahay ma jirto أدون قاسي أنا مري، أوريد ولا صعد البادي، هذا أركيزين، إنك كون سومالي ويك، لذا يا يوكي، أيا أوريد سوى عزومين، تكت يا أبو، لكن واحد عيب يوجد لي، أو أنا جا أنكح مع ذي حيته، تكت أدون كده نو تاجر سن، أو هي سهل أساس جالج إركوجي، ما جا إركوجي، إسكو قبيل ماهن، إسكو عد ماهن، إسكو دين ماهن، إسكو ودن ماهن، إسكو لقد ماهن، وأنضط iska wada taageersan hatta cardi b ugu jirto ay leedahay waa taageersan qofta heesteed waana wash dadka no wash comment tii aad gashido soomaalida aragtida meel ayda ay ku jirto qoftan soomaali waay la calanka buluug saas inaa u faanta meesha laga rabi qoftan anagu cidayn hebel ay waayo ana isku reernaayo cidaas la dheer reer kas way war la dheer ma taagno magaca soomaali calankii kor geysay soomaalinimo aan ku wada taageen ani ma isku reeranaa waa maye قبيل كانت كوميتي كوريس نجداي واحد فعلا نجربه وقبيلك فن فنانين تين ده وظيفة هل فنان وما تتعجر موحي استبار كيس ما حكى لي أنت صدنا وحكي هاي صبرنا مجرد وحمر جري نمن كاس لوا هي رير موجودة ها وحكى أنت عنس بدل مجرد براشد بينا مقادي كران فنانين الصوماليات وحكى هاي صبرنا مجرد وحكي شيء صدنا مجرد ما حكى أنا متقن قبيل هبل واي كان قبيل كيسوى فن ورفنانك قبيل ملا وعيار توي قبيل ملا ما بالهم برير ملا سو ما لنا وهسا والله كاسا
cideedaha u heystaba gabadhan marka naga tahayni soomaaliyeed dhaliyo heystaa wax kale iyo kaas ah nimaa habi tagti marka journal walba ida saar beach kore tv walba saas loo doonaya ida cad walba saas u doonaysa wareysigeeda insha allah waa wareysan doona waa dhageysan doona wareysi ugu horey ay bixisana waa idinla soo gudbin doona marka naga tahayde lagu soo gabgabeeyay heystaa marka maxaa naga tahayni waa soomaalinimo socod soomaalinimo okay ida soo gooyay ila waxa ku soo siiyay dadka idin soo sheeg doona ida aad wareysan tv wareyso wareystana meel dheer wa gaaray qofta magaceeda bul qarax dhar kale